marka magaalada waxay soo galeen safar laadhan ayay magaalada soo galeen oo rasaastii waxay kasoo dhigeen dee ood ka qaado faraha kasoo qaaday marka oodiyo magaaladii diyo kusoo faqasifeen bahashii marka dadka wuxuu noqday wax yaaca iyo wax guryihii gala iyo wax masaajidada gala iyo waxaan kuuri wax bartiida xabadii markiiba ay la tagto ma garanaysaa markay ogaadeen inay dadkii yaacay xoogga lahaa gaari waayeen dib waxay usoo noqdeen magaaladii marka waxay dumarkii barbaroortay meelaha ka ooyey ee arkay dadkoodii wax noqday ayay mid walba halkii ay fadhida ama halkii ay taagnay ay ku rasaasay inay ku dileen bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa ka mid a dadkii ka badbaaday xasuuqii jaamac dubad salebaan axmed cigaal oo hadda ila fadhiya salebaan waxaan weydiinayaa sida halka wax uga dhaceen iyo sidii uu ku badbaaday horta marka hore salebaan alxamdu lilah weeye ilaahay ku badbaadiyey bal noo waran halkaasay wax u dhaceen marka waxaan ku ui waxaan tegey salaad subax baan galay anugu magaalada marka hore maan joogin magaalada dabeed marka waxaa nagu yimi sad laba sayrof oo gurmeed anugu yimi oo qayladoona markaas sayrofyaas waxay qayladoonka ahaayeen gaadi laba gaadho iskale iyo gaadhiga qaadkoo la qabsaday iyo rag la sito markay magaalada yimaadeen ay magaalada gudaheeda yimaadeen waxay dhaheen hub iyo nasiiya ciidan marka waxaa lagu yihi meeshan waa laga guuray dadka jooga waa maatadii maatadana ma haysato hub iyo rasaastoona ma haysato wax wax idinku tirayaana ma jiray ordoo dib u noqdayo bood dheer iyo meeshaa ka timaadeen marka magaalada dib ooga yarbaxeeno magaalada ay ku dhowbay galeen ciidankii baa la isku soo gaadhay marka halka ciidankii baa la isku rasaaseeyey markii la isku rasaaseeyeyna waxba midkoodna ma noqon markaas waa la kala jeestay un qolo waliba geystay qoladii yaacdayna way yaacday qoladii kalena wadadiiba iska soo qaaday magaalada kumay soo baydhin marka waxay tageen markay meel dhexe marayeen gurmadkii baa soo gaadhay gaashaama ka soo baxay baa soo gaadhay dee haddana dib bay usoo wada noqdeen iyagoo wada socda dabeed waxa soo noqday waa nayogii oo adigu markii nayog booliiska la yidhaaho ee soomaalida ah iyo ciidamo adigu federaalaho bar oo la socday oo kuwa gaashaama ka yimina waa qaybba nayoya oo qaybina waa federaalkii kuwii hore waa socdeena qaybina waa federaalkii qaybina waa nayogii marka waxooda ciidan kullada badan bay isku noqdeen oo dee mawjiida marka magaalada waxay usoo galeen safar laadhan ayay magaalada soo galeen oo rasaastii waxay kasoo dhigeen dee ood ka qaado faraha kasoo qaaday marka oodiyo magaaladii diyo kusoo faqasifeen bahashii marka dadka wuxuu noqday wax yaaca iyo wax guryihii gala iyo wax masaajidada gala iyo waxaan kuuri wax bartiida xabadii markiiba ay la tagto ma garanaysaa markay ogaadeen inay dadkii yaacay xoogga lahaa gaari waayeen dib waxay usoo noqdeen magaaladii marka waxay dumarkii barbaroortay meelaha ka ooyey ee arkay dadkoodii wax noqday ayay mid walba halkii ay fadhida ama halkii ay taagnay ay ku rasaasay inay ku dileen qaar baa dhabta ku haysta caruur marka way rasaaseeyeen caruurtiina dee dhaawaca bay ilaahay ka dhigay doodii ma raacinin masaajidka markaa galeen masaajidka markay galeenna waa kuwa dee ragga ugu galay oo kuwa kasoo saaray hortiisay ku gogooyeen raggii oo dee markaan gurayna meel aanu ku qaadna waan weyne ma garansaa oo saan u qaadna dee hilibkoodii ma garansaa markii dambena dadkii isu wada yimi la wada ururiyeen dumarka iyago inta dumarkaa way iska aaseen inta dumarka way iska aaseen markay aaseenna markii dambe waxay nagu yidhahen halkaasaan dumarkii ku aasnay meel ayogaase kasoo gurta dumarka dumarkii waana soo gurnay koob iyo labaatankii adi qof bay isku noqdeen iyo afar iyo tobankii marki lasu dira koob iyo labaatan qof bay isku noqdeen marka meydkii meel baan wada dhignay deed waxay yidhahen dadkii maxaabiista ay qabteen ayay waxay ku yidhahen ordo la kaalay dadkii aasi lahaa dadkan markaa dadkii bay direen oo ay dabada ka direen wixii ay hayeen markay sii daayeen dadkiina dee wixii halkii qof ehel ku ogaayeen bay yimaadeen dad noo yimaadeen waxay saasaalen lagu yidhi marka odayaalba u yimi waxayna soomeydan odhanin raggii dadkii aas ahaa hanaloo soo daayay gaadihii dadkan aasa iyo dadkan aasa idinkiin ka baqayaan weli marka waxay dhaheen baabuur suudaanka mid aaba u tegay dee wuxuu suudaan hasoo yimaada gaadhiga u qura hasoo gala meesha suudaanka wuxuu gaadhiga anu waxba ma qaadi karo waa sayrof waxna ma qaadi karto marka baabuurta noo badiyo baabuur noo ogolow marka wuxuu soo daayay baabuurtii noo dhan dadkii waxaa lahaa bashiir waxaa la dhahaa suldaan bashiir biish marka way soo daayeen dadkii dadkii adigu meydkii xabaashi waa la qoday waanu aasnay dadkii markaa iyagana meel bay nooga yara baxeen markaa sudacal ahaan bay nooga baxeen magaalada lakiin kamay tegin habeenkiina magaaladii bay wada gurteen hadday kab tahay iyo hadday marin tahay hadday raashiday hadday shidaal tahay iyo hadday ay wax guri dee reeru yaalla yahay wixii habeenkii gacanta mariyeen intii dee meydka ay dugsanayeen dul yaalay markii dambe dadkii aanu aasnayn waxaa nagu wadada ka baxa nimankiina la kaalay ilow ilow nimankii falkan dhigay waxaan geystay ha la helo haddii yaa dadkii ku yidhahen dee dadweynihii meesha joogay markii ha dadkii badbaaday ee deentii meesha isugu timi ilowba ilow ha isugu yimaada dadkii meeshan ha la keeno dadkii waxaan geystay dadka nagu geystay ee ku sababeen sababta ku yeeshay ha la helo dee ha marka horena rasaaseeyey marka waxa wey dadkani waxba may ogeynba iyagu dee dadkan rasaaseeyey iyo dadkii ahaayeenba qaar baaban ogeynba waxaan wax rasaaseeyey dadba qaar baan ogeynba
مقرنسا مرك هذا واحد نقطتي غفر ودلك وجهك بقنا لو أن اللي قاعد يجي وسكت صعود ما دحين بوجي دي مرك هذا ونسكت تجي ما قاعد يدي نسيدي بهاي ستين تبغى سدا هذا واحد سونا مرك هذا أنا ما قاعد هذا النقطة أنا ندب أدم ندول قاعد تسوي تقصدي هاي سعد يمسدي بهاي markii dambana 12kii duurnimay salaad qabsatay baashina dawaka dadkii wada tayba wataaqay qof waliba halkii uu wajigiisa ku baagna intii dabaxstay qof walaalkii wajigiisa ku baana oo ka u dhaqaaqay ee u cararay naftiisii u la cararay oo badbaadiyay markaanu magaalada gudaheeda markaa taagnaa dad calbanow yar buu caagad biyaaban soo soo meedo waan siday markaan siday soo meedo waxaan arkay wax dhacayay day markaan gudowada bixi kar weeyna dadkii yaacay man dacal raaci ma garanaysa isaasan kaga baxaynu markaan meesh maxatri markii ciidama magaalada ku hayay yimi هذا ناس وحاسين بشرة إنه هاي قوة فدرالية هي قوة ليوبورسكا هي هذا ما كنا دوين مركا مجال هذا مية صار صار قال إنه واحد بلعبين هنا أنت صف صار قال ساسة تي هنا ساسة يا مسدد كي واحد وش يعني أنا هربع يو ماي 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 واحد أبصمالي أو يدد كله كله من أما كله هلين قف بالله هاي أبورتي مشرو رصاصة صف قاعد بلعبين هو صار قال إن صف بلعبين بس صار قال إن سي ما يدري نعيه وريك مجال هذا وريك كده وقوي كده يقلبيت كده يهود كده inta soo wareegay soo galay saddexdaas koone ka soo galay oo iyo inta u dhaxay saddex wareegooda soo soconaya ay magaalada ku soo galay dad ku soo galay marka qof ay la hadlayna ma jirin waxa la yakaan dad baasha ba hadlayso dadka baasha ba ka horaysay maxay hadlaa meega dad ba arkay markii horeba qof ismi aragay baasha ma soo farqeynu dadku raayay cid yaa yaa ayay u muuqay dadkii ku dhacdayna ku dhacday markay soo lugbe ku soo galay iyagoo soconaya stubniga soconaya ayay ku soo galeen oo rasaas ridii iyagu soo galay marka marka qof ay u yimaadeen iyo hadal ka soo horreeyay waxa laa wax ka soo jira ma jiro taas ka soo miso cunayeen marka dadkii wixiyaan waa yaaceen waxna guriyaha galeen waa ku guriyaha ku xamaabisay markii dambe guriyaha ka soo saaray waa ku subci soo daayay waxna waa ku hadda markii safety mariyay oo ka ku siiyay magaranaysa marka wax ay wada hadleen oo wada hadal oo inta la diiday ay dabadeed u baxeen ma jiro wasida markii aad aasiisay markan aasiinay markii hore dumarkii aaseen waxay ku gureen meel bay ku gureen ragga qofna halkiis kama qaadin ragga qofna halkiis kama qaadin dumarkana waxa u jeexeen meel yar oo warwara hoode aan meelaha looga gaarsiisan dadba laba laba ku rideen dadba dumara lixna min laba meel ugu rideen midna meel ba ku rideen dad markaa waan gudidka wana tilmaameen gudka iyo gudka iyo gudka ka soo saaray inuu yahay markaa waan ka soo gurnay dumarkii oo imid walba ku duubeen daah yar iyo wax ku duubeen yimirihoodii isteen markii rasaasiga ugu soo xidnaayeen markaan soo saarnaa caawo anaga caawo ku duudubnay waan u dhignay ragayna waan soo qaadnaa 14kii meel baan u dhignay waan ku duubnayna caawii markii dambe dadka xawaash aan u qodnay demaan aanan meedo meel meedo malahayn markaa waxaan ku ridnay godkii weynaa aan u qodnay ayaan 14kii god baan ku wada ridnay dumarkana god baan ku wada ridnay mid walba caawdi ku jiiftay oo ku laaban baan ku ridnay markaa dadka ay seenid la joogeen iyo gudda halkii ugu hayeen day waad arkay waxba naga maayay dayna la joogeen laakiin deeqarkaygi fadhiyeen halka aan soo dhaafina biidan xawaashina ma noo soo dhaafina marka aan soo dhaafina biidan markaa ila hadayaan si ula hadlay dadka hadda odayaasha odayaasha oo la hadlayaan marka la hadlay xornayaan marka u yeeraan halkaan nooma soo dhaafi kartaan markaan doonaynaan waxde noo soo kordhaan xagan awood wax nooga soo kordhaan aan wax nala qabatana iyaga loo tagayo soo fasaxayo de soo siinayay akhbaarka fasaxada oo sida marka adigu qudbadeen waxay qudbadooda ahayd marka gubta gunta laga soo raaco hal la helay nimankii falkan geystay wax kale oo dadkan u geystay iyo dad baan leenay iyo waxaan waa dhibaatay waxba male hal la helay u taagan yihiin dadkii dadkan galaaftay ee waxan geystay 10 nin ah hal la helay dad waxa la warana 10 nin iyo 5 waxa hayn idinka ogey idinka ba garanay orda doonta anagu meel aan ka caawo ku tirna ma garanayno laakiin idinka inay 5 hayeen iyo 10 hayeen idinka sheegay oo sida ma xusuusta ragii iyaga tagay hadda ka hadlay qodobadeen idin jeedinay qodobada iyaga ma iyaga iyaga ah hadda haysto maxamed waxa garanayna ma waxaan garanay xabash may ma garanay may ma garanayo gudoomiyaha hadee uu gaashama lay sheego magciisa ma aqaan gudoomiyaha gaashama ma lay guuri gudoomiyaha gaashama ka khudbadeenaya gudoomiyaha waxa ha gudoomiyaha way dadka la khudbadeenaya
وقدوميها قاشا من كلا دتك لك على هذيك لا أتكين وإذا حسوق لواد ولا ينقلني أو كان على كسميت كبدا ما يأستون دان وقدوميها يا أنا مك أنت هست فان سنين كأغلى جي وقدوميها قاشا ها حبشي كلامي شو تعرف ها حبشي شو تعرف كنا نقول دوا لام يلا دشلو كلا قام بيشو قال ما دغلا أمرك أوسع سلمان أحمد عقال وكم إذا ضدك كبد بادي سلم مركانا جوبتشو جها حسوقي فوش حماة كدعي ديجان كتجمع دبد قاشابه أنت سنين كسوق بكبيرنا واحد لسه سنين برامج كناني وعبد الملك شغب سعدون مغلد وحقادي صاحب كعبد القادر اسمه دبد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.